dhankii kaalmahaagu sugaanta ku laabanaynaa. Waxaan soo qabanayaa haddaan laisxaasidin soomaan yaa ereyda ku dhiyo marka waxaan u malaynayaa heesta hore inay ereyda ku qaldantay. Heestan waxaa ii dhiibay awgaan Ethiopia joogo Fanax Joker fanaana. Laxanka waxaa iskalaa wiil fanaan oo joogo Muqdisho arxaan guri la dhaho. Waana heestaadi kuugu horeysaa? Heesta igu horeysaan qaado. Muusikada waxaa saaray Abukur Yare. Abukur Yare ku tumay. Codkana waa Muno. Balaan aragna Muno heeskii ugu horeysay ee qaado markii fanka soo gashay. Waa haddaan laisxaasidin soo maahan? Aad iyo aad. Ma jecel ma suuxaa waaye? Waanu heesta. Waa jecel. Waa gartay. Ayye, idinkaaga dhex baxo.